بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آدي آد بان والله لدين سلامي دمان آدي آد بان سلامي إن شاء الله سود وادة. سود وادة والله لدين دمان تين سود وادة. cabdisalaan oo haddaad maqlayso qoraal ii soo qoro bay jid tilmaan igu soo dar insha allah. Aad iyo aad xawoodani walaal soo dhowow suldaan geesood walaal soo dhowow, aad iyo aad baan dhammaan idin salaamaya, dhammaantiin dhammaantiin aad baan idin salaamaya insha allah biidnillahi alkariim. Dhamaanshooda jawaahir fool, wacalaykum assalaam axmed guray, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaal soo dhowaada, dhammaantiin dhammaantiin aad iyo aad soo dhowaada insha allah biidnillahi alkariim. cabdisalaan aad iyo aad baan kuu salaamay walaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad soo dhow. Maasha allah, gudoon sare saaxiib qaali, aad iyo aad baan kuu salaamaya taarikhiyahan Ibrahim Mubaarak. Sorry saaxiib, dhinaca kale waxaad soo ku ahayd bagekaad admin ku ahaydo facebookgaaga uu flower ilay ku madhayn. No problem saaxiib, waa isku midkan iyo kii kaleba. Bulshada soomaaliyeed ee walaaladay waxaan leeyahay soo dhowaada, nagala raali ahaada. Dabcan waxaa jira baryahan dambe qoliyo un soo qoraya isoo qabo bal maalin baan idiin samayn doonaa insha allahu tacaala. Qolyaha yidhaahda isoo qabo barnaamijkan ugu talagalay inaan anig iyo ninka la yidhaahdo Ibrahim Mubaarak aanu ka daadihino. Ibrahim, waxaan jeclaan lahaa balhortamar koobaad wax kasta bisinka lagu bilaabaa dhinacaygan ka bilaabo. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, allahuma salli calaa maxamed wacala aali maxamed. Weliba caawa cabdisalaanow, aayad qur-aano aayadda ugu qaalisan qur-aanka aayatul kursi baan ku akhriyayaa ummaddan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤذه حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم، تبارك الله، الله أكرم، الله يبارك. أنقنا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وحنكو بلابي دونا أدوغنا لنا عفات حدا أيانكو بلابي دونا الحمد لله رب العالمين. ولال إن شاء الله تعالى برنامج كيني أيان ودحك لي دونا كلي إبراهيم وحن شعالة هينين برنامج كيني هروي سكسي كلنا adigo oo balorta hordhaca waxaan rabaa inaan bulshada la socodsiiyo. Barnaamijkan hordhacis wuxuu ku saabsan yahay arrimahan maanta ka taagan magaalada caasimada ahayd ee Muqdisho iyo ganacsada u dhexaysa dowladda xukuumadda Soomaaliya ee cashuuraha. Ibrahim, bal su-aasha koowaad aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, inoo sheergaraya Allah yabaarik dhammaantiinba, bal akhbaar naga sii ama arrintan cashuurta wax nooga sheeg ee ka taagan magaalada madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho ee dhex taagan ganacsatada iyo xukuumadda ee cashuuraha lagu weydiinayo, xaaladii ugu dambeeyey halka arrinkaas maraya. Wallahi walaal cabdisalaanow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Allaha ku xafido, Ilaahay caqliga ha ku ilaaliyo, Ilaahay cadowga ha kaa qabto, Ilaahay cadow fara badan baad leedahay, Rabbi ha kaa xafido insha allah biidnillaahi alkariim. Anigoo kaliya kuma soo duceeyo, ummadda Soomaaliyeed baa kuu soo duceysa. Rabbi cadowga maalaayacniga ah ee aad danahooda ka shaqaynayso, Allaha kaa xafido. Intaasi waa horudhac, waayo ummad Soomaaliyeed oo danahooda ka shaqaynayso waa kaadudoodaysoo ku dilaya. Marka Ilaahay ha kaa xafido. Walaal, haddaad i weydiisay cashuuraha, cashuura layskuma haysto ee dowladiinniba laysku haystaa. Yacni cashuurta haddaad i weydiisay waxa weeyaan 16 cashuurood baa layska dalkan Faransiiskaad adigu ku nooshay iyo Jarmalkan ku noolay iyo Yurub iyo Maraykan iyo Carab iyo Afrika 16 cashuurood baa layska qaadaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tiri 3 cashuurood siiya, 13 cashuuroodna dibadda iska dhigta. Yacni inaynu isla fahanno, ummadda Soomaaliya 13 cashuurood sida ay ganacsatada iyo wasiirka maaliyaddu lixdii bilood ee ugu dambeysay 10 sir bay qaateen, 10 sir.
يعني النفاق يا منافق نمد ما فينا مرك يصرف ديان ها هي ها هي ها هي ما حيروح حيان مرك يصرف حان إيه عبد الرحمن عبد الشكور يو حد جي يرجع لما دي بدلها نا ويش بدليا هاي مرك لحية طبعا كاع عشورات دولة الصومالي واحد في صدع عشورات بحية عبد السلامو أدي يوم مد الصومالي ده حلو داقية كرتون هالكرتون أو موبايل يا لابتوب يا كوتشيران سداد بغلا كنا دولار هنتي أبا كوتشيرتا دولة الفدرال كا يوسير بيل واحد هذين كون يلح بغلا دولار عشورة نقصية هاي اك بل أديك اللفتار عقل جاك قياس سداد بغلا كنا دولار هنتي أي دولة دولة هذي وروح كليس كون يلح بغلا دولار عشورة نقصية مركا أرهم تاني عشور ماها وحلقو تلمامي كرام مقع لوب إحنا هو قاران قران قاران قران بيمركا ديدية ماها عشور يو يسور دافتي دولدها عالمكو إميكا داد كان هرلا يا وحي ليهين دولد دايق بي هشا دايق داي عبدسلانو هشا سو ماها دولد فرانسيسكو عشور تي قاراتو دولسيقا يكب بحساني بحسو صماليا سيسو وارن أبسلوت سوى حقيقة مركا وحوية دولة عشور تيسو قاضي دات كيرا يكسو قاضي أنك دات خيقو عشور بحين ما يانا تاوح نقصية إنه إسلفها نور تاضي نصوب علينا أي إنه وحي إنه إسلف ديينا وحي إنه إسلفها مينا دولة هن دايغضة بحيا لعاقتها ما حقيكا كانين سو دات كودة كمي سو قاضي وارن مركا ما دامي دات كودة كسو قاضي waxa dadkaaga ka soo qaaday aniga dadkaygu cashuur way diideen ta dadkaaga wax iga sii marka hadalka ugu qiirada badan leh ee amsanaan adiga umada Soomaaliyeed la wadaagayo caa wuxuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Allah haafido ilaahay amriga uu dheereeyo ilaahay isaga iyo waalidkiina ha u naxariistay wuxuu yiri ma waxa noo doorateen inaanu bariya tagno sax hadal laga qiiroodo wuxuu yiri ma waxa madaxweyne nimo waxay ugu doorateen inaan maalin walba bariyo u taagnaano war wax nasiya dadkan leeyahay wax nasiyana cashuur bay bixiyaa dawladda faransiiska maanta dhaqaalaha ay ku faanta absalaano waa cashuur waa tukaanka wax ka soo iibsata cashuur buu bixiyaa adigu marka tukaanka wax ka iibsanaysa cashuur buu bixiyaa waanu calaabi rakstay iibsanaysa baa wax baad u saaran waxaan ilaahay faat kale ilaahay marka inagu tii ma تيما سماين كرنو لكن واحد سماين كرنا وربلا على الأقل ورب عقله إمكا بكاري هو كلا قيف سوا سوقي بكارها هل كسان جوهر هنا سوقي الحمر جوا وين وحمر وين يسوق بعاد يسوق بكاره سوقي بكارو قيف سماي تكأن لي نبضي نلول إيه دولة تاجر سنا إيه دا عنيمة كتير توي فرن إني رجال عليها إبراهيم قسم جاك طبعاً دماؤنا سلام يا بشتوس وما هذا برتانا كدعوة إنسا واتشنتلمان يتعرفيها إبراهيم مبارك طبعاً وحن فلان دون أهرم فربضن أدل كأنك سابسنا نوشر كري إبراهيم وحن شرنا بلارين كأنه دروس ده تد حالة دو قدم بيسي ما تسوق بكارها أنا كي وحي ونقول كي هذا وين دين ديني أو طبعاً كوسميني طبعاً فربضن حالة دمرش أدي يا دم حسن ترى السوق بكارها وان ورئيسني إن وحن لاش ذي كامرة ذا وحلاير لا يقانو dabaytana bakhaarada dadka wadaniinta dadka Soomaalida dadka aadiga dadka xalaasha way fureen meheradahoodii dawladani waxay ku tiri ilaahay intaynu ka baqana Cabdisalaano umada Soomaalida ilaahay ka baqato kuwa suuqa bakhaaraha jooga ilaahay ka baqaan oo rabbi ay ka baqaan waxay fureen waxay yiraahdeen raashin bariiska iyo sonkorta iyo raashinka iyo qootal daruuriga cashuuri mayno waanga ma cashuurayno kaliya waxaan cashuur ma ahe aanu boqolkiiba shan ku dareyna electric waxyaalaha aan daruuriga ahayn sax marka nimankani waxa lagu dhawqul afka qalaadna lagu yaqaano essential needs waxaaba cuntada waxa waxa kale luxury bala luxury needs waxaaba raaxada ama electric iyo waxaaba noocaasiyo waxaaba qalabka furniture-ka guriga halbatay iga raalaa waro soo okay maadaama inta ay raahdeen ayn Cabdisalaano waxa la yiri hal diideysa geed ay ku xaqato mooyido waarun ha okay nimanka ganacsatada ee amarrada bixinaya ee yiri suuqa hal la xiro ee yiri
dadkan dadku ha wareeraan ee yiri wax waliba ha xidhaan garnaqsi ma ogola. Cabdisalaanow, waxaan kuu sheegayaa beryahan dambe waxa aad u soo baxay in soomaalida waxa lagu dayayaa oon adiga iyo walaalahayba rabay inaan la wadaago. Soomaalida waxaa lagu dayayaa waxyaala aad u cajiiba. Masalan, waxaa lagu dayayaa in dadka kristaanka ahee kristaamoobay ee soomaaliga ee mucatabka qaatay inay social media soo galaan, dabeedna inay doodaan, dabeedna inaad adigoo cabdisalaana markaad mar aragtood, laba aragtood, saddex aragto inaad caadi u qaadato. Nin baa soo galay xalay, nin baa soo galay, dabeedna waan dhegaysanayay. Marka wuxuu yidhi cariyaa diintayga la dooda, iminkaan islaamayaabee mucaatab weyn baa laabta u saaran, cumar baa la yidhaah. Waan dhegaystay sheekh la yidhaah sheekh makaawi, allaha xafidee, ayaa yidhi war soo qabo, war soo qabo, sheekha uu diidaya. Wuxuu ku raaxaysanayaa ciyaal yar oon qur-aanka aqoon oon diinta aqoon. Aayad qur-aan u soo qaata, wuxuu yidhi arraxmaanu calal carshi istawaa, ilaahay carshigu ku sugan yahay. Dabeedna wuxuu yidhi ilaahay hadduu dhulka abuuro cirka abuuray, haddaa isagu siduu carshiga ugu sugnaado kursi ugu fadhiistay. Bal islaamow, bal muslimiinow, iga dhaadhiciya, waan aqaanaa sifaadka gaalada ku doodaan. Rabbi ilaahay wuxuu igu manaystay, waalidkayna waan uga mahad celinayaa. Diintan islaamka habbay leedahay lagula doodo dadka gaalada ah, masiixa waa isoo qabaan, isoo qabaan, isoo qabaan, wuu diiday sheekh lalaa sheekh makaawi oo puntland ku sugan baa idhihi soo qabo, sheekhana wuu diiday. Waa inama yaryar buu ku raaxaysanayaa. Marka ujeedadu ma aha isaga hadalkiisa, ujeedadu waxa weeye soomaalida waxa looga dhigayaa khaniiska wuu soo hadlayaa, dabeedna waxa lagaaga dhigayaa normal in ay soomaalidu leedahay niman noocaasoo gaya. Ibraahim, in yar waa laga hadlayaa, in yar adigoo raaliya codkaagan hadiyo jeer iska waan dalacanaya walaal, Allah yabaari. Sheekadan beryahan inagu soo biirtay cabdisalaanow waxa weeye kristan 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 ujeedada looga jeedaa waxa ninkan wuxuu ka yiibinayaa baadariyuu tagaya wuxuu leeyahay baleega 8 qof oo soomaaliya igu jiro qof diiniga la doodan waan waaye. Ha, absolute. Dadkaas waa dadka yare social media waa dad aan ka badan oo koranaya waal Ibraahin ma wadaaha, laakiin qaar koranaya isoo qabo maandhowta anaguna in yar xagga diinta waan ka yara baydhayaa. In yar iga raala Ibraahin, in yar baa walaal waxbaad yara xusay, nin yar baa maandhowto halkaa wax igu dhahda isoo qabo, isoo qabo, dabadna ma soo qabtay inta badan. Maalinta dambe telefoonkayga caadigaaba helo way soo garaan, wuxuu dhi cabdisalaan had iyo jeer waxaad ka hadashaa bal Ibraahin walaal jaanis rasii, waxaad ka hadashaa soomaalinimo iyo midnimo iyo wax noocaas, ar yar baan rabaa inaan kaala doodo, haye baan qudhiya bal soo daa. Dabadna ushoo waa nin yar oo dhalinyara ma fahamsani waxaan dee marka hore facebookii kugu soo galay anoo inuu yar inuu weyn makala garanaysa. Dabadna taariikhdiisu waxay ka soo bilaabmaysaa 2000 gebigiisuna wuxuu dhashay 98. Dabadna waxaan ku yidhi waayo Somaliland kanaad sheegaysa 94 ma garanaysaa madaxweynihii haystay iyo qofku ahaa. Hadda waa inaan cigaala garo, wallaahi uu garan waayo inaanan been ku sheegin. Suudhinio maba garanayo misan kul goormaad adigu garanaysaa in Soomaali suudhin taahir yaalay baan garanayaa. Hadda waa 2000 iyo taahir yaalay 2002 waad garanaysaa markii Allaah uu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim cigaal uu dhintay. Dabadna waxaan ku dhi meeshii laga dhawaaqay xitaa ma garanaysaa, ayo ciddii ku dhawaaqday nimankay ahaayeen wii garan waay. Marka waa walaal dad noocaas oo fara badan baa iska jiro oo waa dadkeennu had iyo jeer jecel lahay bal inay inagu baraarujino inuu xu sheegno waayo waxaa ka baxay. Waxaan ugu noqonayaa shaqadaad cabdisalaan ood haysaa aad ummadda Soomaaliyeed u haysaa maaha shaqo yar. Qofka bini aadanka ah nin baa ila doodayay maanta, wax markuu ila dooday ayaa waxaan ku yidhi telefoonkayga caadigaaba ninkaasi ila hadlay, waxaan ku yidhi identity-gaaga ma garanaysaa, hawiya carabidu waxay dhahayaan hawiya identity, hawiyadaada yacni waxaad tahay ma garanaysaa baan ku yidhi. Annagu haddaba cabdisalaan halkan waxaynu kaga dagaalanaa oo ummad Soomaaliyeed iyo hooyooyin iyo dad aad u wanaagsan ay noogu soo duceeyaan oo dadka Soomaaliya halkan naga taageeraan huwiyada Soomaaliyeed, huwiya waxaa la yidhaa identity, identity-ga Soomaaliyeed baan ku dagaalamaynaa inaan khariidada laga masixin, in diintooda la ilaaliyo, in dadnimadooda la ilaaliyo. Ma aha shaqadaynu haynaa shaqo yar maa, waxaanaynu wax kaga baryaynaa waa Ilaahay, ee ma aha inaynu u shaqayna cid
inaynu wax kale dad nin baa wuxuu igu yidhi farmaajaa taageertaan iyo khayre waxaan idhi gaarisa markaanu ka hadlayno iyo markaanu jijige iyo inay ilay haysano iyo markaanu hargeysa haysano ma sheeka farmaajaanu ku jirnaa iyo khayre iyo xamar waa maya ummadda soomaaliyeed waxaan doonayaa caawa inaan u caddeeyo identity-ga hawiyada waxaanu ku dagaalamaynaa waa hawiya soomaaliya waa identity-ga soomaaliyeed soomaali baa lagu talagalay in khariidada laga masaxo yaa ku talagalay carab iyo xabashi iyo israa'iil iyo maraykan iyo cid isu safay iyaguna way hurdaan waxayna ku dagaalamay cabdisalaanow waxaan kuu sheegayaa shaqada aad haysaa maaha shaqo yar laakiin inta kula fahmaysabaa yar ee qofku markuu qabiilkiisa maago iminka cabdisalaanow waxaan halkan uga mahadcelinayaa inan soomaaliyeed baa ila soo hadashay waxay ka dallacday qabyaaladda waxay la hadlaysaa oo ay igala hadlaysaa niman qabiilkooda ah oynu halkan ka maagno aad bay ugu raaxaysanaysaa markaa marka waxay ku sii celceliya weliba aad uga hadlabay tii marka dadka noocaasi way igu badan yihiin ee igala soo hadla inuu qofku ka dallaco qabiilinimadiisa iyo wixiisa qabiilka waa tahay cabdisalaam baa tahay abarjalaa tahay isaaq baa tahay taarood baan ahay warsingeliba waxaasi there is nothing laakiin maxaa laga hadlayaa waxaa la badbaadinayaa hawiya soomaaliya identity-gii soomaaliyeed baa meesha laga saarayaa waxaa ka saaraya dad hanti haysta dad siyaasad haysta dad dowlada haysta in yariga raalaha ogaanu kuwa waaweyn walaal waxaa way la socdaan waana ogiin kuwii habeenka dhowaatanka halkan soo dhigaya afarta haysba barfadhi waxaan way la socdaa kan yare wariyaha oo cusub oo iminka wariyanimada soo galay iyo dadkan dhalinyarada u badan ee daawanaya ee aan hargeysay burcay iyo weliba dadkii dhashay dadkaan kuleeya ma garan karayaan somaliland goormaa lagu dhawaaqay somaliland somaliland ma lagu qufray qaar kale waxa lagu qufray daarood baatin daarood baatin qaar kale waxa lagu qufray hawiyatin hawiya markaa wixii soomaali marka hore isu ahaydii soomaalinimadiiba maba garanayaan qaar kale waxaad arki doontaa ibraahinow kuwan ba qudhan maa qaar puntland isku dhegsan qorana puntlanders baan ahay boosaasiyi garawey meelaha anagu dowlad baa rabay qaar kale waxaad arki doontaa dhowaan iyaguna galmudugiis baan ahay koonfur galbeedeys baan ahay waa arrimaha aynu la dagaalamay ma oga wixiigi waxaan ka horreeyay war waxaan maxaa u sabab ahaa dowladdu inu ahaan jirnay halkaa caalam baynu lahayn markii caalankaasu burburay ayaa waxaani inugu bilaabmay ibraahim aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal allah ya baarik allah u karaameeyo dabcan waxaan rabaa inaan dul istaago cabdisalaanow haddaad su-aal iga weydiinaysana bal siyaasiyiinta soomaaliyeed ee dadkuaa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 a
bal qaybahan cashuurtan ay dadka dawladdu ku soo rogtay iyo ganacsadayaashan waxay yihiin, waayo waxay ku raad gadanayaan oo maalmahan dambe iyo suuqa bakaaraha inaad akhbaarta ugu dambeysa naga siisid. Xalay waan ka hadlayay, waa dadka weyn wax loogu celiya. Qaar baa walaal waxay fikraddoodii iyo maskaxoodii Ibraahim oo ku fadhidaa in ganacsatadan cashuurta la weydiinayo ay heerin qusan yihiin. Bal xitaa waxaan rabaa inaad u sharaxdid adiguna waayo aragnimadaad, war nimankan ganacsadayaashan inaanay macaal kala badh oo badh heer muqdisho ahayn oo maafiya iyaguna isku xidhanayihiin. Dawladdu waxay ka doonaysaa waxay cashuurku tahay suuqii bakaara ee xaaladdiisa ugu dambeysa. Halkaa waxaan jeclahay inaanad ka bixin oo aad sharaxaad ballaaran naga siisid, waqti badanna waan kusiinaya walaal. Ku soo dhowo walaal, waxaan halkaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u dul istaago. Horta waxa weeye waa ishuhuwan isdulsaaran suuqa bakaaro, waxa weeye dadkan lagu leeyahay in waa ganacsato, dee ganacsatadu waa noocee? Kuweebaa si xalaal ka ah dowladnimo Soomaaliyeed, waxa weeye Ilaahay baan kugu dhaariya qofka hargeysa taga in xamar ka taga hargeysa taga waa la xidhaa. Laakiin ina Maxamed Siciid, Cabdirashiid Maxamed Siciid maalintii farmaajo la dooranayo, shir kasta oo xamar ka dhacana uu fadhiyaa, hargeysana laguma xidho. Weliba kaamirooyinkaa qabtaa eg anigu ma ihi daahir calasowo ganacsigiisi iyo isaga iyo ma xaasidayo, adna ma xaasidaysi. Laakiin waxaan ka hadlayaa banjarinta dowladda Soomaaliyeed wax allaale kuwa ganacsatada ah isagoo keliya maaha, kuwa reer Puntland waa bakaaraha ka ganacsada oo aan aqaano anigu, oo ganacsi keena oo alaab keena suuqa bakaaraha, waxaasi banjar bay ku yihiin dowladda. Ta kale ganacsatadani laftoodu dubay bay in Cabdirashiid iyo kula shiraan waxyaalaha xaaraanta abaan kuu sheegayaa. In ninka lagu dhaado Cabdisalaanow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, ganacsatadu maka nadiif baa
siyaasadan guracan ee Soomaaliya haysata mase way ku dhex dabaalanaya maya way dhex dabaalanaya laakiin miskiinkan alaabta la soo dagay raashinka la soo dagay wax la soo dagay suuqa bakaaraha isagu wuxuu ka oranayaa ururka ganacsadan ka amar qaadanaya oo ururkaad ka amar qaadanaysaa dee jahli baa ina haya jahli nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga duceeyey ummadiisa wuxuu uga duceeyey marka ugu horeysa jahliga ha iskaga daba tukanin nin aanad garanaynin iminka caqiidada aad haysato waxaad tahay nin muslima waxaad tahay sunni dabeetana haddaad masjid shiica leedahay oo dhagax lagu sujuudayo oo la leeyahay cali xasan walxuseen dee isku caqiide ma kiidin ha ku daba tukanin ibrahim ortani marba waxba xabso taariikhyahan ibrahim naga raali hadal lifeon iska jirna waa anigii walaalkay taariikhyahan ibrahim dabcan oon saaxiibnahay wax badan aanu kala faa'idaysano markaan dono reer ugu imaano bushada halkaa naga daawanaysa waxna cabsa waan ku soo celinayo waranagu intaanu sara jirna haddana isfaanaa ibrahim waxaad i yar baad ixabsay walaal meesha la yidhahda malawi intaa shiicaba loo gudbinba ayaa waan ku socday meesha la yidhahda south africa ayaa waxaan sii maray malawi anigiyo inaan kaloo cabdinuur odhan jiro south africa igu wardambeysay i don't know 2007 baasuu kaa wardambeysay isagoo jooga meel la yidhahda port elizabeth b gobolka eastern cape dabeedna walaal masaajid baanu soo galnay ku yaala meesha la yidhaahdo malawi caasimadooda waxaa lalay longe show nimanku diinta waxaa had iyo jeer south dareenka dalalkaa la yidhaahdo diintan islaamka had iyo jeer dee u burtuur ahoo geeyey indida indida iyo bakistaanadana badankooda waxay haystaan waxaa la yidhah madhaabtan xanafiyada had iyo jeer xanafiyaduna walaal salaada makhrib iyo salaada cishaayo waynaga marka uu imaamku yidhaahdo khayri lmaqduubi calayhim waladaalin weynagan aamiinka dabana dhahna haddaynu shaaficiyada nahay show dabeedna iyaga dee aamiintaba hoos bay u yidhaahdaanoo xanafiyadu aamiinta korba uma yidhaahdaan dabeedna aniga cabdinuurba waa labadeeda qura oo markaa xaaladan ugu yara qustay malawi salaadii makhribba waxaan ka daba yidhun aamin labadeediba qayrinayba min masaajidka dhex qayriyay labadeediba qura waariye markay cishaa ka soo baxaanna tusbax bay saa u daadiyaano dabeedna tusbaxaasaao madhabu markaa wadaa-in kastoo de diinteenna islaamku ama ay dhigayso in meelwaxaan kaa dhex gelayaa ummaddan muqdisho ku nooli waa ishuwan dad baa dan leh dadna way isaga nacamlaynaya suuqa haddaanu ganacsatada nahay intay shir jiraay u qabtaan bakhaarada ha la xidho kuwo ayaa danleya oo cashuurtana saari u bixiya fahmayana waxan laakiin kuwaa ka baqanaya oo iska xidhaya maanta cabdisalaanow maanta waxaanu ku dadaalnay aniga iyo rag kaloo wadaniyiini inaan la hadalno magaalada muqdisho bakaaraha war bakhaaradiina fura inamaa furay kaamarada noogu qabtay yidhi waa anagaa furnay suuqyada kale xamare suuqa xamarweyneya suuqba aad way furan yihin laakiin muhiimaddu waxay tahay halkaasaan su-aal kaa weydiinaya walaal maxaa sababay bay kula tahay in suuqii bakaaraha qaybna la furo qaybna ay sii xidhnaato dadkaa kala ah dadka walaal ayaa kala ah dad baa waxay iminka soomaalidu waxay isaga badatay iminka beri dhoweyd markuu madaxweynuhu safarkii nabad iyo nolol marayey ayaa ninkan shaydaan wiisuuse la yidhaahda iyo niman isku xulufaaba ayaa cadaada lacag u diray dabeetina waxay dhahaan dumar mudaaharaada afar dumaraa soo baxay markaas yaanu noo iman iyagoo sawirka madaxweynaha jeexjeexaya dabeetana waa la yaaba waxa la cadaada tegi maayo madaxweynuhu dabeetana safar qurux badan oo lasoo dhoweeyey oo laga hor yimi wixiina way suuqeen dabeetana waa laysweydiiyo waxa la yidhi dadkii maye markaasa la yidhi afar qof buu ahaayoo shaydaan wiisuuse iyo dadkaasi lacag usoo direen markaas soomaalidu iminka haddaan sacabtumoon meel istaago xamar ka mid a oon idhahdo waan ciyaaraya dad baa ila soo istaag oo ciyaartu maxay ahayd maxaad ku ciyaaraysaa nooca maxaad wadaa cidi ku odhanayso soomaalidu waxay u baahan tahay itijaah in qorshe loo sameeyo waxaanaynu ku dadaalayn iminka qodobka koowaad ee lagu dagaalamaya waa identitygii soomaaliyeed cabdisalaan oo haddaad rumaysanaysa haddii kale mooyaane soomaali waxaa loogu talagalay in khariidadan laga saaro maabka ay ku jiraan in laga saaro marka ma aha wax ciyaara dagaalkaynu ku jirnaa maaha wax ciyaara laakiin qof aan kula doodi karin qof aan waxba ku odhan karin iminka inan yar oo aad isaga xuquuqdiisii ka fakerayso ayaa halkaa kusoo caayaya
محل رئيسة هو يلاوس نعل بها كيال بسوق ريا محاي تهاي انتو صوف ريستو هذا الخبا وران كرو منك اوغو بادان الى الدوضي عبد سلان اوغا نيك يقول يولي وارنيو انك دا يور هيرو غويبا تي موسى بيحي انك سومال لانا انك معارنو وحان كوري هل كاسان ربا انا عبد سلان او ملا سوال با ديگو ويدين دون تاي تصبح لفري بين نقطتين تصبح لفري ساسي ميكالو دادي مدحوين يشو بدين ما مو بلاي إن هذا كبوه ما شغالها وسؤال عن ربنا كويدية بل وينو تأتي كده نواحى أبغى تبى ذكر ريحية وح صبابي لما كورن شري نم عافر ده طلقة نم عافر ده تصدير عتك السنة تك بنت وشجي وح صبابي مدحوني عشان فرها بدن كعذونا فر بدن ولا نيردي جوحي فر بدن وكشري جودية هالجيسة يبرعه الله الله مستعان على نيردي قبل كسنك إيو ناس اللي هذا صار أو يكون دبده أو لا فر بدن كوضع أنت هنا ولا الكوا وتأتي كده وح كويدين لا bal siyaasintan iyagana inaad wax nooga yareeshigtid siyaasiin dadka hadii jeer marna kiciya marna dajiya siyaasinaad kulli yara sheegtid carboodayna bal nooc yihiin siyaasintan ku yihiin badalka iyadana dadka dhisteen aad salaano waa kula qaybsanayaa walaale in adiga umada Soomaaliyeed baa aan waxa la yiri meed maxay ugu dambeeyay marka salaari ka la siisido kaaymi kala siisida meed ugu dambeeyay ninkii sanbalowsha la oran jiray waxa laga qaaday taliyaha nabad sugida bal Soomaalidu inay tahay macaayay anigu Soomaalida laakiin inay yihiin dad aan hore u fakarin ayaa caawa tilmaan siinaya sanbalowsha xilka laga qaaday dabeetana inama yaryar baa Facebook soo galiyo waxay ilaahay libaax waay mukulaalo ma toojiyo libaax waay oo yaa mukulaala sanbalowsha laftiisii baa soo galayo mukulaal yani waa bisadda looga jeedaa afan wayga ku fursanayay adiga iyo Soomaalidan wqooyii sax waan garanayaa labada dhinacbay dabadna waxa dhacday ninkii sanbalowsha wuxuu soo galay in social media soo galay dadkan uu ay tabay wuxuu yiri dawladdu waxay ka dhigantay bal hadalkayga u fiirsada dawladdu waxay ka dhigantay buu yiri waa laba inaan oo saxraansan oo gaari dheereynaya wata waa ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha isagu bulshada wuxuu yiri laba inaan oo saxraansan oo gaari dheereynaya wata haddana uu ku celiyay wuxuu yiri madaxweynaha sixir baa farta ugaga xiran adigu ay wuxuu doonu social media ka hadla markii hore taliyaha nabad sugida laga qaaday markii dambana xil dibaanimo ayaa reerkiisa qoyskiisa marka laga yimaado xawaale marka laga yimaado cali madaxweynaha kula baratimay cali madaxweynaha ka helay xaalad weey dawladda madaxdeedu way taageeri kartaa xildhibaan kula tartamaya maadaama cadaw ku tahay waayo markii hore uu sii dhaartay oo wuxuu yiri codad baan ka hayaa si saqajaanimo abuu u dhaqmaa moogti wuxuu yiri codad baan ka hayaa ra'iisul wasaaraha waa soo bandhigi doonaa marka xildhibaan ka noqdo codad baan ka hayaa madaxweynaha anaa soo bandhigi doonaa waa anigoo saqajaanimo gurigaaga Cabdisalaan oo kuugu yimiyo adigoo gabar salaamaya oo nabal iska waran le aan ka hadlo wax macnaa sabaynayso waxaasa lagu bajinayaa madaxda qaranka dabeedna anagu waanu ka horeynaa waanu ka dambeynaa sanbalowshe aqoonta uu leeyahay mid ka badan baan leeyahay warabul kacba laakiin nasiibu yeeshayno talihi nabad sugida Soomaaliyeed noqdo oo halka Soomaali uu soo fariisto laakiin dadnimo ahaan anoo Ibraahina xaq u galay laakiin meeday cadaalad ma rabo anigu laakiin inaan afkayga ummadan ugu shaqeeyaan doonayaa laakiin xil aan sanbalowsha kula baratamayaa ma jiro ninkii sanbalowshi waa laga helay in xildhibaanimadiina sifo kasta ha loo maree markii laga helay wuu ooyey wuu caytamay wuxuu doono ku hadlay allahumma salli ala maxamed imika halkuu ku dambeeyey wuxuu ku dambeeyey ismaaciil cumar geelle ayuu la joogaa dabeetana sheeko dallada oo aad adigu taqaano soomaali badanna yaqaano ayuu yiri ismaaciil bargeelow haddaynu irnahay oo macal ciise ku jiro oo isaaq ku jiro oo hawiye ku jiro inuu irnahay aniga waa lay dilayaa xamar kuma noolaan karo dawladdana xilkii way iga qaaday xildhibaanimadina way ii diiday waxa weeye dawladdana heshiisii oo xilun halay magacaabo imika waa baryadii ugu dambeysay ee imika sanbalowshe
wararkii saakaliga ismaaciil wargeelle wuxuu yidhi bal waanu ismaqlaynaa odayg wuxuu yidhi bal waanu ismaqli doonaa farmaajay kaadi halkaasay oo hintii maraysa madaxda soomaaliyeed ee dadka wuxuu sheegtay social media soo fadhiistaa markay goonida u ooyayaan noocaasay u hadlaan eg annagu xagganna waanu ka warhayna waxaan u fashilayaa oo aan ceebtiisa halkaa u soo dhigayaa dad buu itijaah u yahay oo dhegaysanaya dad baa odhanaya waa siyaasi hebel meel buu noo fadhiyey laakiin inaan waxba ahayn ayaan ummadda soomaaliyeed halkan ugu fashilaynaa ninkii waxaa caayay ee waxaa ku hadlayay ismaaciil margeelo haddaynu irir nahay inankaa halkaa fadhiya igala hadal aniga ima haysta khayre farmaajo igala hadal cillaan fadhiya waa lay dilayaa al-shabaab bay dilaysaa siro badan baan hayaa ismaaciil margeelo isug buu ku yidhi bal halkaa ka soo cabdisalaano noocaasaa soomaali u siyaasiyiine aad iyo aad aad iyo aad allah yaa baarik walaal horta maahmaah baa ahayd nin maraykana waxba maraykan kolley soomaali baynu nahay oo waxaad isweydiisaa aad iyo aad umaadsantay saad dalkaaga u ilaalinaysid ee aad duljirka daasan u tahay taariikhyahan ibraahim allah yaa baarik waan ku soo noqon doonaa su-aalaha waxaad isweydiisaa bay dhahaan dalkaaga waxaad u qaban kartid laakiin ha isweydiinin dalkaagu muxuu kuu qaban karaa dalkeennu waa soomaaliya qof kastoo soomaaliya waajibka guud suday inuu ilaaliyo sidaa ibraahim iyo anagu baan isugu xil qaadnay inaan dalkayaga iyo taarikhda siraano ibraahim bal waxaan jeclaan lahaa inaad iyadana akhbaar naga siisid taliyaha nabad sugidda ee la casilay ama xilka laga qaaday oo aan maqlayo beel ka mida beelaha soomaaliyeed oo cadhaysan oo qaylinaysa bal maxaad akhbaar ka haysaa oo aad nala wadaagi kartaa waa taliyaha nabad sugidda waan cabdisalaanow iyo halkaa waan kuu geli doonaa laakiin intaanan kuu gelin magaalada hargeysan iyo arrin baa ka taagan walaal arrinta ka taagani waa arrin nusqaana oo u baahan in la dul istaago waana arrin aniga khaas isqusaynaysa doqon kasta iyo qof kasta oo liitaa ha igu soo caayo qof kasta khalal ha u fahmo laakiin arrintani waa arrin aniga isaamaynayso cabdisalaan oo damqasho gaara igu leh xitaa adigu ilama wadaagta qof kastoo soomaaliya ilama wadaago aniga waa magaaladeedii hargeysa cabdisalaanow magaalada hargeysa maayer baa ka jira waxaa la yidhaha cabdiraxmaan solteelko dabeetana wuxuu bilaabay nidaam ganacsi nidaamka ganacsi waxa weeye meel baa la masaxaya cabdisalaanow marka la masaxay cagafiyo la geliyo dad baa markaa ku ganacsan jiray dabeedna meeshii waddo la furay laga dhigi maayo hanti guud laga dhigi maayo wax kale laga dhigi maayo ma la xasuuqay suuq kalaa laga dhigayaa dad kalaa la odhanaya lacagna siiyo idinku tabakaayooyin iyo dukaana ka furta markaa dadna waa laga rarayaa dadna waa la soo dejinaya dadna waa la soo dejinaya dadka dambena lacag baa laga sii shubtay dadka dambena lacag baa laga sii shubtay markaas saag shalay subax ayaa xasuuq lagu sameeyey suuqa waaheene hargeysa okay suuqa waaheene hargeysa ma la nadiifiyo sidii ma ku joogay maya sidiibuu u camiranyahay laakiin dad cusub unbaa la keenay dad cusub ayuunbaa la keenay waxaana meesha isku dhacay xoogayihii dowladda hoose oo ka soo jeeda qabiilka arab la yidhaahdo iyo cabdiraxmaan solteelko oo aad garanayso dabeedna markay isku dhaceen xoogayaha dowladda hoose sirihii kanaana raacinayo waa saac muuse walaalo mala waa nuux ismaaciil baan filayaa waa muuse shaani iyo cabdi si fiican haa dabeedna xoogayaha dowladda hoose maadaama laba xaq darre ku heshiisay xaqay isku dishaa cabdisalaanow haddii iminka aynu baadil ku heshiino waa la ysku dhacayaa dabeedna baadilkiibaa isku qarxay dabeedna xogayaha dowladda hoose wuxuu fasilay wax allaale wixii musuq maasuq ka jiray hargeysa solteelka markaa isagoo isbasanbaasaynaya buu yidhi cagtaan marinayaa suuqa waaheen laakiin yuu ku bedelay halkii laga qaaday sandaqad yarba sandaqad kalaa laga dhisa ummadda reer hargeysa haddaba waxaanu halkan u marinaynaa ma laydiin shaqeeyey ma haa oo maya waa su-aal eg su-aasha u baahan annagu cayi uma baahnin wax kale uma lakin waxaan u baahannay war maxaa laydiin qabtay intaasaan dadka la wadaagaynaa markaa halkaa dulmi weyn baa ka jira ka soco aad iyo aad baad umahadsan tahay taarikhyahan ibraahim mubaarik baad mahadsan tahay allah yabaarik nin ba walaal waxaa laga hayaa wuxuu yidhi dheexaan jibaadaye dheg baan jalalaysan adigu nin reer hargeysa baa taa nin reer burcaa baan deegaankan nimankani ay laafduubinayn kasoo jeedna
muddooyinka sanad laga joogo ibraahimow waad ila socotaybaan maanaya hadda iyo jeer markaan alaa ka qaybin jiraan ka hadli jiray waxaan ka hadli jiray in nala socotayeen kale mooyaane waayo dadkan walaal dambe waxaa lagu brograamiyey hebel baabaraya lagaaga dhigayaa bidmiillaahi odageera ku hadla waxyaaba noocaas aamin waxaan ka hadli jiray mashruuc la odhan jiray hargeysa oo qayb ka mid a aanay biyo lahayn bilaal markaatigiisu fogay alaa markaatigaa in biyi la lunsanayo mashruucaasuna uu failgaroobay wallaahi dad badan halkaa waxaan umanaynayaa intaa halkaa dadka arkayo inan la yidhaahdo aniisa cusmaan allah ya barik oo wadaniya dhaba ayay la socon jirtay berigii hore intaanay dee horta waa kuy jeegaan oo dhani saacaduba kaga fadhiistay facebookiga o dhaqaalaha lagu soo bixiyey facebook la siiyey lacagka la siiyey ukan imaj dadka wax loogu qaban laha waayo waxaan kacdoon in dhaqaaq socdaba waxay u haystaan boo aaminay berin isfaanshe wariis nuugtay inaanu ka dambeeyey haddaan cabsaanay okay waxaan odhan jiray war mashruucaas uu fashilmay cabdisalaanow cabdisalaanow kelmad baan ku odhanayaa eg 72 sannadood intii ka horreysay iminka sannadkan bal xaqu inuu soo iftiimayaan kuu sheegayaaye weli sannadkan ka horow tusbax la furay miyay noqotay ma annagaa keenay ninka london madaxweynaha kaga dhawaaqay xalay ma annagaa keenay mustafa martin oo maraykanka ka dhawaaqay ma annagaa keenay ciyaalka dhallinyarada ee hargeysa ka kaciyo burco ma annagaa keenay calanka soomaaliya ma annagaa keenay in hargeysiyo burco looga gabyo farmaajo ma annagaa keenay in sawiradiisa boorame la qaato annagu ma annagaa keenay dabayl baa socota xisbi kasta oo jaayira cid kasta oo isku dayda eg dulmigu waa la qariyaa waa la qariyaa afku furtaa been yar oo khiyaaliya cabdisalaanow ayaa layskula meeraysan jiray deetana beentaa waxaa ka wada shaqayn jiray afar nin oo dhulbahantiya afar nin oo warsingeliya afar gadabiirsiiyeyo iyo labaatan isaaqa badiba oo deetana way isu geysteen waa maamulka somalilan jamhuuriyadda somalilan ee barakaysan somalilan dalkeena la odhan jiray eg wixii intay isa soo gurtay ama diid ama yeel ama nin kasta ha diido wixii intay isa soo gurtay bay iminka waddo qabsatay tusbax la furay bay noqotay tusbax la furay ka soo cabdisalaanow hal minit baan walaal ku darsanayaa dadka qaar ba halkaa waxay isoo qorayaan cabdisalaano walaal maxaad noo balogtay walaal idmaan balogin anigoo dhan baa facebookiga kanigala socda cali dhuux aadan goronyo iyo bagka bulshada soomaaliyeed kuwa youtubeka naga daawan doono walaal waxaad igala socotaan facebookiiba waan ka guurayba markii facebookaygii ay u haysteenba gabar sanaaci cid kasoo dhacay oo ay ku mashquuleenba jeegaan oo dhan iyo soomaali diid oo dhan oo laygala soo xidhayba markaa waxaa samaystay bag laado future of somalia halkaa igala socda kaa follow garaya laygaraya halkaasaynu warka kula qaadan doonaa bagkaana walaal facebookaana ugaba hadhayba markay yidhahdaan ninkana xasiluun darhu nagu wadaa dalkuu baabinayaa dhibaatuu geysanayaa waxyaaba noocaas marka walaal anigu cidna maan blogin anigiioba disable laygaga sameeyeyba disablekana waxaa ka dambeeya wallahi lacagtay ku bixinaya ukan imaj ilaa faysal waraba ku jira muuse kuwana safaaradaha geysteen kuwa maraykan u jooga 840 qof ibraahim u sharax ayaa facebookaygi ku bixiyey waxa la yidhaahda bititation waxa la yidhaahda odhay ninkaasu khalkhal buu nagu furay okay iska daaya markaa walaal bal in yar baan rabaa inaan dadku dul istaago waxaan odhan jiray war maamulkaa siilaanyo oo la odhan jiray xilligii soomaaliya waa nin ka nadiifa musuq maasuqa wallahi inaanu siilaanyo waxba ogeyn cidna igama xoogaalsana ninna daaradiisa cidna ugama xoogaalsana siilaanyo waa qoyskayga qoys baanna marka habar jecelnimada waxaa laga yimaadaba war meesha waxaan ku shaqaysanaya baasha morgan mar xirsi baa ku shaqaysanaya mashruucaa xunba weyne lacagtiisi waa la cunay waa laiga dhegaysan waayo wallahi xoogaal baanu ahaa step by step baa laygu soo warramayay mashruucii maanta ayaa warka kala cadaada shalay ugu dambeysay meydka u dambeeyay kaa la sii sido shalayto meeshii mashruucaba laga soo qaaday oo jalay la yidhahdaba waxaa tegay golihii deegaanka argeysa waxay indhahooday kusoo arkeen inuu mashruucii fashilmay siilaanyaa fashiliyaa daba waxaa fashiliyey afar tuug baa fashiliyo ku hareeraysan waa laiga dhegaysan waya anigu raa waa dhaaxaan jibaadeye dheg baan jala balaysay markaa walaal halkaasaan kaga hadhayaa taa oo dadku had iyo jeer waxay dhegaystaan dadkii hore run haddaad u sheegtida kaa qaadan maayaan bal taliyahan baan jeclaan lahaa ibraahim taliyaha nabad sugidda ee muqdisho ama soomaaliya dee ee la casilay ee beeshan qaylinaysay arrimaha inaad akhbaarnagasiisin walaal cabdisalaanow social mediahana wax lagu buunbuuniyaa taliyo waa la bedelaa taliyaa laga qaada iminka intay dowladdu qabatay dowladdan nabad iyo nolol intay dalka qabatay sagaal taliyana way bedeshay sagaal taliyana way magaco macna ma samayso beel qaylinaysaana ma jirto laakiin facebookana waxaa laga abuurayaa xaalad ta kale cabdisalaanow ummad la tirtirayo
ummada Soomaaliyeed waxa lagu celcelinayaa war identity Abdisalaam bal kelmadda u Soomaaliyeed identity-ga Soomaaliyeed baa la tirtirayaa shakhsi yani jiritaanka ummada Soomaaliyeed baa la rabaa waa isirkaaga Soomaalinimo garna tii markaan dul istaagay hadaba walaal isirka Soomaalinimo la tirtiraya ama na soo cay anigu wallahi baanan dan ugu lahayn oo Cabdisalaam dan ugu lahayn wax yaalahaanu dhaafnay mi ka wax kamida halka aabaha wasiyo awoga wasiyo ay baa tahay iyo waxa doonto ku soo qor laakiin qodob baan naga dhigay waxaan idaa ambiyadii la soo diray Nabi Saalax iyo ninna dhibaato la kulmin oo dadkii su'aalay diin wad gaarkii Nabi Saalax uu ku dhacay oo lahaa warnimay oo ay macaan ucsto ku xireen ba ilaa hashi buurta uga soo dhaxbaxaysay wadaysa de qisas ka ambiyada qayb kamida ee marka dadka macaan hashi ba gowracay marka walaal waxaan waa iska dabacada bini'aadanka waxay jecel yihiin inaad qabyaaladooda iyo qudhunkooda iyo waxa dul istaagtid umana joojinno xaqona uu dilaacaya wallahi uu dilaacaya oo billahi uu dilaacaya cadaalada roo wallahi inaan shaqeyn ee walaal Cabdisalaam ummad Soomaaliyeed baan cadeynaya dadba waxay ku shaqeystaan YouTube iyo lacag bay ku shaqeystaan oo social media waxay soo galaan in dhaqaale ka soo galo sax way ma ogihiin halkaas aanu ka hadala mobile kaga san kala Facebook noo ka hadla wax allaale wax dhaqaale ah oo iga soo galiya ma jirto laakiin mid baa jirta maalin ilaahay garasho ma ku siiya oo ma kugu ilaahay ma kugu soo rogaa inaad u dagaalanto ay dhintigaaga yani tiritaankaaga taasa la ta kale waxa jira nimaad isaga u dacwiyeyso oo ku caaya kula fahmi maayo xataa waa maxay hawiya Soomaaliya hawiya la yiraahdo hawiya Soomaali waa maxay dhintiga Soomaaliyeed waa maxay waxan meesha laga saarayaa waa maxay garan maayo markaan la dagaalamayo rais layaasha Hargeysa la barakicinayo ee rais layaasha Xabasiyeed anigu ma Hargeysaan rais la ku haysta Cabdisalaam ma dhaqaale iga soo gala taasaan hadaba waxaan u dagaalamaya timajiraha Hargeysa inaan timajira Xabashiyeed aanu suuqa ku soo celiyeen marka waa ana horumar wuxuu geeyay oo ku xiqay kuwaas oo waan inaad dantiisi iyo aad jeceshahay darajadiisi isaguna dimin daabiyadaadi iyo wada isaguna dilkaaga iyo wada dimin daabiyadaadi maxaa lagu daweeyaa ama lagu dabiibaa waan inaad isaguna adigu waxa jeceshahay dantiisi iyo darajadiisi uu Soomaalinimadiisi sharaftiisi isaguna dilkaagu jecel yahay oo ku mashquulsan yahay Ibrahim kuwa waxba u joojinayno bal waxaan jeclaan lahaa xaaladda ugu dambeysay Itoobiya iyadana aad akhbaarnaysid waxyaabaha aad kala socoto waxaan arkay adigoo dheendheenaya xaaladahan ugu dambeeyay Itoobiya kasoo kordhay walaal arrinta Itoobiya adiga iyo ummada Soomaaliyeed Cabdisalaam oo aad dad mahadsantahay haddaan idinla wadaago intii ugu dambeysay wararka oo way sahayaan nimankii tigreega ahaa dadka nimankii tigreega ahaa kaartadii ugu cajiibsanayd bay soo fikireen ee ummada Soomaaliyeed la wada waxay keenan nin oromo ah oo maqaarsaaro iyagu wataan dabeetana ninkaasay doonayaan inay saaraan oy oromana degto waa raisul wasaare tigree ku shaqeysanayaan dabeetana taasi way socon weyday oromo waxay tiri kaanu anagu rabno ayaa soconaya kaanu anagu rabno ee oromo u talinaya soconaya kaasina waa mid oromo raali ka tii weliba kaasi soomaalida Cabdisalaam oo nasbu u yahay oo muddu la soo xiiqay muddu oo aan laf dibadda la joogay ma garanaysaa ninka markaa hadday doortaan inagu dhulkan Soomaali galbeed ma ogaadeenaya nasba inoogu jira ta kale wax kale hadaanaynu isqabadkooda wax kale ka faa'iidin intay ishayaan xitaa waxaynu ka faa'iideynaa dhib la'aan Cabdiweli Gaasoo loo yeeray Muuse Biixi loo yeero iyo Hebel loo yeeray xitaa ka nasanaynaa hadaynu aanaynu wax kaleba ka faa'iidin sax waa intaas aan markaa koogi walaal marka bal ninkan oromada ee ay wataan tagraygu ay doonayaan inay meesha saaraan iyo difranka u dhaxeeya baan jecelnahay inaad dirabal baarisid kan ninkan kale oromada ay isaguna de aynu kaga raysan doono maamuladan nimankan ama garashada gabowdi ee waqooyiga Soomaaliya xukuma hargumaysi iyo hargumaysiga kale Puntland iyo hargumaysiga kale Galmudug iyo kuwa kale faraha badan walaal ninka oromada ay wataan waa nin iyaga u tababaran waa nin yani ku shaqeynaya afkaartooda waa nin waxa loo soo qoro ee loo soo yeediyo ku shaqeynaya oo laga soo ballamay marka ninkaasi oromana ma anfaco Soomaalina ma anfaco Binishaangulna ma anfaco Gambeelana ma anfaco
نبيو شعبته كونفورت يوتيوب يعني يوتيوب يوردن اللي يسوق هي منفعه صوبالي قبيدي وقادين هي منفعه وانين كو شغالين هي واسوا قلفهان وارمو مقعهان وارمو لكن عتلت اللي سو لقسيي وعتلت ريي تانا ارمو ويسك فهمتي وين الديدي ان دبا صوماليات با هلكا waxay lahaayeen gaala ilaalinay soomaaliyeen ba ilaalinay etiopiyeen dunto ordo akhrista liiska twitterka ay soo dhigtay safaarada mareykanka ee ku taala adsaba saraakiishii CIA iyo foreign affairs ka wasaaradda kharijiga ee mareykan adsaba joogan 82 madaxda adsaba ka jooga oo ka madax banaan safaarada jahli baa idinaga soomaaliye bal eega bogagga laga akhristo saf mareykan wuxuu yiri no ethiopia tiri meeso hadaan aan markayga qaadan way ilaalin jireen dalka labaad ee deeq dalka qaarada afrika la siiyo marka masar laga reebo oo mareykanku barrier 2 billion siiyo way ethiopia sababta loo siiyay waxa weeye dawla carabiga waxa la dawla masiixiya wajiraanaha dawl islaamiya wad dawlad kristana oo laba dawladood oo badle waa suudaan iyo soomaaliya ay hareeraha ka xigaan tabeetana mustaamaradii afrika lagu qaybsanayay waa laga qayb galiyay xayla salaasa waa loo yeeray shirki berlin waa laga qayb galiyay dalka noocaa loo ilaalinayay maanta way naceen yurub iyo mareykan waayo xaqaysi soo iftiiminaya marka ummada soomaaliyeed waxaan u iftiiminayaa intaanay idin wax saadaalin horta aqoon u yeesha oo waxaan balbaara war mareykan iyo nimankii tigreey way isnaceen caadi baan cabdisalaan soomaalida ku sheegaya way isnaceen mareykan safaaradooda warbixin buu ka soo saaray uu nacay oo uu yidhi xoog bay wax ku wadaan waayo iminka xaaladii jirano tigreeye baa la wareegay ka soo marka cabdisalaan aad iyo aad baa umahadsan tahay waan idin salaamayaa dhammaan bulshada soomaaliyeed meela kusugan tihiinba rag iyo dumarba marw iyo mudanayaal soo dhawaada وعبسلان جنتلمان يا تاريخيان ابراهيم مبارك وبرنامج كينو دا دين دونا برنامج كيني امر رونك هذا الامر اكسد حرطة ووايس كمين طبعا وحنا لك السلام يا لارك يا هبلا فرا بدن دمانتين ابلا صوماليات وحاتي مدود قوني وضا دير من آد بانين سلام يا لارك صوماليات ودنين تانا لن يردانا وحنا لي ديدو كونا وحاتين ها دور ميرن يا مدنيا الميرن دل كينا او تقالما ايو شرفتين ابوان كا وحنا سيقارو سلام يا ابوان شاكرير او سمها الكاينة كتاونا يا kusoo dhawaabaan aad iyo aad baan labadaba ku salaamaynaa ibraahim waxaan arkay adigoo maalmahan ku mashquulsanaa maxaabiistan dacfadaha maxaabiistan faraha badan ee xukuumadda soo deynayso ee dacfadaha ee soo daayay isku daba jira bal waxa inaad akhbaarnaga sidiigana maxaabiistan ee cabdisalaanow wallahi wallahi waan ilaahay baan ku dhaartay cabdisalaanow wax laga qiiroodo waxa oo qof kasto in yaro damiir ku jiro soomaalinimo ahay uu ka qiiroodo waxa ee maxaabiistan mucjisooyin baa ku sugan marka waxaan dhaarta uga horeysiinayaa mucjisooyinka ku suganay ma aha qofka aan ahayn ama dhageysan ama aan la sheekaysan baan dareemi karin maxaabiistan dafcaddii ugu horeysay Itoobiya laga soo daayay baa nin ka mid a dhageystay ninkaasi cabdisalaanow waa reer waqooyi khaasatan waa innaga u weeye waa reer waqooyi waa dadka iminka laga baryayo la leeyahay war soomaali noqon iyo noqon maayo ninkaa maxbuuska ahi wuxuu yidhi waxa laygu xukumay buu yidhi xabsidaayin si yarna waa laygu xukumay xabsidaayinka yani muddo yaroo kooban maxkamadbaa laygu xidhay waa la xukumay xabsidaayin baa laygu xukumay noloshayda waan ka samray ummadda soomaaliyeed baan u sheegayaa noloshayda waan ka samray buu yidhi dabeedna waxa ilaahay ii soo diray buuri dowladan markaan dib baa noloshaydii u soo bilaabay maadaama xabsidaayin ahaa oo ifka dib laygu soo saaray dib inaan kale wuxuu yidhi 15 sanadood baa laygu xukumay cabdisalaan dib baa kugu celinayaa sax soo dar nin baa hadlayo wuxuu yidhi xabsidaayin baa laygu xukumay yacni maxkamad degdega laga gaarsiiyey xabsidaayina laygu xukumay markii laygu xukumay waan quustay buuri noloshan waan ka quustay yani etiobiya hadday xabsidaayin ku xukunto waa quus xabsiyuuri ilaahay amarkii buuri dowladana iti wuxuu yidhi reerkayagu hanti kasta way igu bixiyeen laakiin waxa dhib ku haystay buuri inay arkaanuun cabdisalaanow
inay arkaan un okay inay kale wixii 15 sanadood baa laga waa 10 sanadood markaan oo jeel la liqay ayay dawladan timi xitaa wixii waxa la socday jigjigaan ku xidnaa inuu xasan sheekh maxamuud jigjiga yimi inuu jawaari yimi inay wasiir yimaadeen inay dawladdi hore timi intaba waa la socday buu laakiin noobay soo gurmeen 10 sanadood markaan liqay ayaa maanta la soo daayay buu anigu waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed aan caawa u sheegaya halkan aan ugu adigu cabsalan aan ku sheegaya hadii aan madaxda qaranka aan duco kale ku dhicin ducada maxaabiistaas aan ku dhacaysa maasha min kasto haasido waxa doonto ku hadal qof kasto Soomaaliyo iska hadal wallahi waxaan qabaa cabsalan hadaanay duco kale ku dhicin ducada lugaha u istaajinaysa dawladda waa ducada maxaabiista fana ma yar maaha dad noloshoodii ka samray ayay dibadda soo dhigeen ilaahay soomaalidu may abaal celiyaan war may abaal celiyaan weli dowlad intii aynu in maxamed siyaad darre ka tegay allahu naxariistay meesha weli maynu arag dowlad diyaarada inoogu soo qaada maxaabiis soo aynaano maalinba mid baynu tilmaamayna cabdisalaan social media sad ka hadasha maalinba mid baad u tilmaamaysa waxa leeday kuwii siciliya haray adigu la ku baqlay waxa haday kuwii Uganda oo kuwaana waanu adigu xidhiidh baanu la yeelanay xukuumadda bisha afraad haddii la gaadho insha allahu tacaala iyagana bar soo jirkoodii baa imika lagu jiraa waa dhowr iyo toban inan oo soomaaliya oo muddo ku xidhnaa meesha laada Kampala caasimada Uganda waa la soo diinayaa ku abshara soomaaliya waa war xaqiiqaa sugan waxaan kaloo halkaa walaal dadkii weydiinaya Ibraahino bal mar kasta walaal way weydiiyaana adiguna u sharax walaalayaal Facebook micna ma sameeyo micna badanna ma taro Facebook iga walaal dad baa kharash badan iyo balaayo oo baas ku bixiyo marka hadda page baan la yiraahdo Future of Somalia kaasa igala socon doontaan insha Allah taala mar bay idinku soo celin maayo walaalo tii aan bi Ibraahin yaanigi walaal isku si baan loo haystaayo jeegan iyo dad diidan dadka identity-gooda la dagaalamayaan ka soo horjeednaba ayaa cadawgu mar kuma fadhiisto halkaad idinku mashquulsantiin wax eegaysaan cadawga Soomaaliyeed iyaga guduhu walaalayaal wuxuu ku mashquulsan yahay qofka Soomaaliga ee ka hadlaya Soomaalinimada ayaa lagu mashquulayaa dhaqaale lagu bixinayaaba maafiyado marka dad badan bay weydiinayaan walaal horo socod muhiimaddu waxay tahay hadaanay wax kale wax ku helin hadaanay wax kale wax ku helin hadaanay allahum salli ala maxamed wax qabad kale wax ku helin waxay wax ku helayaan hooyooyinka ooyey cabdisalaan ee hoos iyo kor weey bal inamada yareer hirwoqooyiga ahe airportka Muqdisho ee aadan cadde ku sujuuday ka waran ee Liibiya lagu garaacayay ee caadi imika Liibiya lagu garaacay marka ilaahay cabdisalaan wuxuu wato quwad cidi hor istaag meeso waa la isku dayayaa in la hor istaago laakiin rabbiga casa wajalli atu wato waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed weli may arag dawlad maxaabiis soo deysa marka ilaahay ka yaaban cabdisalaan waa xaqiiqda laakiin Soomaalidu waa dad marka hore way leeyahay kacaano haabay oranayaan dabeetana sambalowshaha imika Ismaaciil Cumar Geelle baryaya oo miidhan ayaa hadlaya marsanaya sambalowshaha hadlay hebel baa hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur baa hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur mucaarid buu ahaa iyo Cumar Cabdirashiid ma qireen oo ma yidhaahdeen wallaahi dowladdani arrimaha way ku mahadsantay mucaaridku cabdisalaanow faransiiska degantu way isu qiraan madaxweynaha nimika faransiiska aan kaa dhexgalo ibraahin oo halka adiga ay xusuusiyay geesima gaagaxo waxa dhacday walaa nin la yidhaahdo vion baa la odhan jiray wuxuu ahaa mucaaridku ayuu hogaaminayay dabana ninkan maanta madaxweynaha dhalinyarada afartankii malaayaad buu galaya ee madaxweynaha dalkan dalweynaha faransiiska odhan madaxweynaha waxa la yidhaahdaa Emmanuel Macron waagii oolaha markii ku jireen bay tartameen dabana ninkaa kale ee la yidhaahdo vion waa dhowrii 70 jir dood baa hadal jir loo qabtaa bal si fiican u dhageyso dabana kii yaraaba wuxuu ku yidhi war ninkaaga yaray Emmanuel Macron nii u dhowrii 30 sanadood oo aan ka weynahay baan ka yar waa markaasaga stage to meelaha soo ayaa siyaasad ku soo jiro siyaasadda waxba ka garan maysidee baashu waa aragnimo badan baa u baahan tahay anaa kaa waa aragsanay waxba competition iyo aan noqon in candidate baa ingiriista candidate conferences kuna yidhaahda ingiriista candidate war maa iska fadhiisad kiira bal wuxuu ugu jawaabay dadan wuxuu ku yidhi dhowrii 30 sanadood ee siyaasadda iga horreysayba dalkan baad boobaysay oo hantidiisii baad luusanaysa oo cunaysay hadalkaasaa kala gaadhay dabana waxa haray oo wareegadii ku haray vio oo xisbigiisii baa harayba
kii ka waaya aragsanaaye ka weynaa kan yar waxaa isku soo haray kii yaraa kan yaray marwal maqooyi madaxweynaha maanta iyo gabadh maaqi lebool la yidhaahdo oo iyaduna xisbigeeda xagga bidic ah cunsuriga u jisheedha bulshadii wuxuu ugu dardaarmay asxaabtiisii taageerayaashiisii bal ibraahin uu fiirso fiyon bar wuxuu yidhi war waxaa taageertaan kuwii anigay taageeri jirayo emmanuel maqoo u codaya hadda waa ninkii ku lahaa waaraya garo oo waxbaad boobaysa waxaad arkaysaa inaanay halkaa cadiif danta guud bay markaa u kaciyeen wuxuna tan maarata de midooda yurubna jarmal iyo faransiis iyobaa wada inta badano waa kuwan ingiriiskii wax ka baxayaan wuxuu yidhi war ha u codeeyay emmanuel maqoo isagoo ka eegaya danta caamka ee guud waaka soomaalidu iska xaasiyasana cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ka kerlaanay war hadduu farmaajo soo baxay waa la tartanteenay hadduu ku guulaystay adigiyo xasan sheekh maxamuudkan dabada ka soo riixaya qoryahan la yidhaahdo ley demuljadiid war ninkuu idinka badiyey competitiono waa gashan war miduunu sheeg cabdiraxmaan cabdishakuur maalin walba sow bartiisa facebooka ma soo dhigo ceebayn haqiroo ha yidhaahdo maxaabiistaa inamadaa liibiyana looka keenayo kuwii hindiyana looka keenayo waa guul dowladdu gaadhay qiraalku waa dadnimo raganimadu waxay ku jirtaa ibraahino waxaad igaga fiican tahay inaan kuu qiro dabcan adiguna waxaan aan kaaga fiicanay kolley qof kasto muxuu yidhaahd raawini nin si tababar baa saara ninkaasi sitaa jooga raganimada soo ceed adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaal waxba anigana aad idhaantahay ood igaga fiican tahay waa inaan waxaa ku daba fadhiista laga yaabaa aniguna inaan wax kaaga fiicanay laakiin ku jiqsiida soomaalida fariid kastoo soomaaliyeedna soomaaliba xiniyaa qabataba siyaad barre maanta kuu mashquulina siyaad barre waxaa sameeyey siyaad war siyaad barre yaa ka fiican keebaa ka fiicnaayoo dabeediyiimi isma weydiinaya siyaad barre hadduu xitaa xumaaba sow kan uun wuxuu ka tegay ilaa haddadaa aynugu manaafacaasanaynaba maxaa inoo soo kordhay dekedu waa kuu ka tegey wadooyinku waa kuu ka tegey dowladnimadu waatuu ka tegey sharaftii soomaaliyeed waatuu ka tegey maxay wuxu soo kordhin waaya nin ka fiican oo dambaba mama jiraba waa anugu saan qabo ibraahim waxaan usoo gudagali doonaa su-aalaheenniiyo walaal qaar badan noo hadhsanyiin waxaan ku weydiin lahaa xaggiiyo xaafaddii baynu noqonaynaa insha allahu tacaala bal xaafaddii baynu ila dul istaagaynaa maalmahan walaal waxaynu arkaynay madaxweyneyaal fara badan martin la yidhahdo mustafa martin oo kaga dhawaaqay madaxweyne dibad wareega meesha la yidhaahdo allahuma mustacaan maraykanka sidoo kale waxaynu arkaynay madaxweyne cusub oo isla xalateesna london kaga dhawaaqay inuu madaxweyne yahay waxaynu la soconaa dhallinyaro fara badan oo gadoodsan oo qaar badan nala soo xidhiidha waxaynu arkaynaa xarig fara badan oo xaddhaaf oo qof kastaba la xidhayo oo gudihii ka socda hargeysa burco dhallinyaradii daraawiisha u sabaabulaysa axmed laarin ilaah aad iyo aad baan u salaamaya isna halkaa nagala socda waxay maxaa dabada ka riixaya maadaama walaal sideedii labatankaa sano la odhan jiray nimankan kooxdan meesha haysataa nimca dalka nimca fadhida horumar baa loo socdaa maxaa horumarkii ku dhacay maxaa rajadii ku dhacday bal waa aragnimadaada inaad nala wadaagsid aniga iyo bulshadaba cabdisalaanow beentu waxay leedahay xad iminka wax soomaalida waxaa loogu fasiraa si ay wax ku fahmi karto weelka marka biyaha lagu shubee la buux dhaafiyo wuu daataa waa wax simbala oo soomaalida iminka aan ugu macnayn karo biyaha lagu shubay lagu shubay lagu shubay weelka markuu buuxsamo inuu daadanayo waa hubaal beentu 27 sannadood bay socotay inay fatahayso oy daadanayso oy tusbax la furay noqonayso suldaan baa hadlaya madaxweyneyaasha waa laba iminka waa saddex waa kii saaxil state oo ibraahim kaga dhawaaqay iyo mustafa iyo kan london kaga dhawaaqay xalay waa saddex weli way socotaa intuba beesha caalamka ay la kulmayaan way la hadlayaan allahuma salli calaa maxamed arrintii beesha caalamka ee somalilan waa muqadas wa muqadas waxaa la yidhahdaa wixii hadalka ilaahay hadalka rasuulka ku qoran saxiix xadiis saxiixa iyo aayad qur-aana wixii ku qoran baa muqadas la yidhahda xitaa jahli baa ka haya arrinka waa muqadas marka wixiibaa isla furfurmay arrinkii waa laysla qoostay allahuma salli calaa maxamed deguuxan shacabkana waad ogtahayba oo dhallinyaradu habeen iyo maalin waa kuwa saribadii hargeysa ii soo sawiraya waabal waxaa dhacaya daawo ma garanaysa waa kuwan xamar u shaqo tegayad adoo cabdisalaana ka war haysad caawinaysa ee xamar ay lahaayeen shaqaanu u doonanaynaa waa xaqiiq marka waa tan dadkii baasaboorkii ay garowe ka qaadan lahaayeen
laga xiray ay diyaarad la saaray inay xamar u doontaan lagu kalifay waa dabeetana caburinta badan caburin dulmiga cabdisalaanow marka dulmigu farabato eg been baa badatay dulmi baa batay uu isla fatahay dabeetana furkuu tuuraa waxyaalahan wax iminka ay al-shabaabtu wax ku qarxiyaan wax kale maaha waa maadooyin laysu geeyo qarax samaynaya baragshar baa la samaynaya maada maada loo geynaya maada maada loo geynaya dadka kimistariga yaqaanaa halkan way iga dhegaysanayaane waa kimistari qadiyadan iminka soomaaliyeed ee hargeysa taalaana waa maada kimistariya cabir baa la sameeyey cabirkii la sameeyey qaraxii dhacay baa madaxweynayaashana ka soo baxeen waxaan madaxweynaha qaar kalena waanu sugaynaa oo badan iminka aniga laftaydaaba waxaan isleeyahay halkan ma iska sharaxdaayo madaxweyne yaroo magac ma u samaysaa ma tiradaa waqooyi state madaxweynaha north state of somalia waayo ku haystay garaale waxa kaloo iyana aan akhbaar ku hayaa oo maalmahan isu soo taraya dabcan walaalceeb ma aha inaynu dee beelaha haddaan la maagayn ama la caayin dhibaato ma jirto beelaha warsangeli iyo beelaha rurbaante oo samaysanaya maamul goboleed puntlandna dabcan halkeedaasi maamulkeeda ahaanaysa oo arrintan lagu soo celceliya hada jeer anugu waxaan arkaa hal cabdisalaan ahaan lagu soo celiya ictiraaf baanu raadinaynaa ictiraaf baanu raadinaynaa in dadkan deegaankooda maamulba looga sameyo arrimaha maxaas kala socotaa oo iyadana beryahan ololaheedii iyo kambeynkeedii lagu jiro arrintaasi arrin bisil maaha waayo cabdisalaanow markaan dul istaago shacabkan sool iyo sanaag iyo buuhoodle ku nool ayaan u bislayn dhibaatada haysata cabdisalaanow waxa weeye shacabkan waxaa lagu salliday nin la yidhaahdo saleebaan cabdi cali koore ninkaan kulahaa in 1988 wuxuu ka dagaalamayay buurta sheekhiyo iminkana waa wasiirka biyaha ee hargeysa dabeetana maalin ka maqli maysid faqas buu ahaa maalin cabdisalaanow faqas buu ahaa ka maqli maysid wuxuuna ahaa baylcadii baylcad waxa la odhan jiray ciidankii specialka ahee xamar laga soo rari jiray 1988 markhaati baa loo hayaa anigu halkan kama lihi dhulbahante nuur axmed baa og waa faarax cali faarax baa cali baa og waa in cabdi cali koore ugaadhiyahan baa og wuxuu ahaa ciidanka halkaa ka dagaalamay maanta isagoo ciidankiiya ayuu haddana ciidan kale isu soo bedelay inaan fashilno oonu halkan ka sheegno dan baa kalifta cabdisalaanow waayo soomaalidu beenta isu gegeyso ayaanu kala saarnaa saasaanu kala saarnaa cabdisalaanow hal su-aal oo jeneraale baan ku weydiinaya maxaa isu diidaya maakhir state iyo khaatumo inay isku biiraan oo maamul noqdaan oo waxba isu diidi maayaan waana dad walaalaa waana maamulna way samaysan karaan maamulkoodana state ahaan caalamka way u bandhigi karaan laakiin lacagtan hargeysa laga soo qaadaye nooca saleebaan oo kale kasoo qaadayo iyo lacag puntland laga soo qaadayo ayaa qabaailkii lagu furaya dabeedna afar oday baa laiska horkeenaya itijaahii dhallinyaro wax ku oola iyo shicib wax ku oola oo arrinkaa u istaaga oo meel istaagaa umay kicin weli qurbaha kuwa joogaa maraykan iyo yurub way ila xidhiidhaan way u ciil qabaan waxay ku leeyihiin annagu cuqdad kama qabno reer layaan reer sheekh saxaaq laakiin inaanu maamul u samaysanno dhibi mayna iyaga laakiin inaanu maamul u samaysanaan rabnaa kuwaasi way yidhaahdaan laakiin kuwaasi dee ingiriis iyo maraykan bay joogaan kuwa dalkii joogana nimankaasaa haysta marka nimankaasi ibrahim in yar baan ku weydiinayaa walaal su-aal baan alaa kaasi dhex weydiinaya adoo iga raaliya maamulkan nimanka horgooda iyo somaliland iyagu waxay leeyihin soomaaliba waanu ka goonayba dhulkii soomaaliyeed ay ka mid tahay maakhir state sool iyo sanaag iyo gobolka cayn buuhoodle waxay doonayaan inay ku darsadaan oo dunida ay qariirad ama maab kaldan ay ka iibiyaan puntland maadaama oo aanay maabkaa ka hortegi karin oo aanay waxba ka qaban karin ilan waa kuwana dhulkii ciidan bay geysteen maamul iyaga horgalayaal nimankaas sheegaysade in cali koore oo kale horgalayaal bay geysteen maxay dhaqaalaha ugu bixinaysaa maadaama oo aanay ka hortegi karin oo nidaamkooda iyo maamulkooda aanay gaadhsiin karin sool iyo sanaag iyo gobolka cayn buuhoodle magaaladii barakaysanayd iyadugu ujeedadeyleen waa badbuudlaan oo waa ujeedada waa laga si waa kuwan
walaal taasaan cabdisalaan ow tabudlan baan cabdisalaan ow in yar adiga ummadda soomaaliyeed dul istaagaya puntland waa kala nooc nooc puntlandtii uu cabdilaahi yuusuf haystay nooc bay ahayd allahu naxariistee markuu cadde muuse haystayna system bay ku shaqayn jirtay markuu farola haystayna system bay ku shaqayn jirtay laakiin maanta waa maalintii ay ugu liidatay puntland maalintii taariikh ahaan ay soo martay ugu liidatay waayo waxa la yidhaahdaa ninka waxa ugu daran adduunyada nin la yidhaahdo wax macune lagama cune haddii gaas lala hadlay oo hoos iyo korba loola hadlay oon ogahay anigu cabdulin xaadir cala gaas yani aqoon buu sheegtaa wuxuu dhahdaa shahaadada ugu sarreysa caalamkan haystaa waa ka waa lala garnaqsaday waa lala fadhiistay okay waxaa la yidhi war dadkani maamul bay samaysanayaane bal wax kale daayo ka dhib la-awn ma ogola yani waa amuur amuuraha inkaaraha ee dhacay bay ka mid tahay ma ogolaa waxaad dareemaysaa markaa isaga laftiisu inuu falsafad nooc kale ah ku shaqaynayo oo ma meel kale laga soo diray ma si kale u shaqaynaya isagu ma ogolaa ma odhan mayno siyaasiyiin puntland baa raalli kula ah odhan mayno shacab reer puntland oo garow iyo boosaaso ku nool baa raalli kula ah laakiin isaga ka cabdiweli ahaan ma ogolo inay dadkaasi wax noqdaan owalan aad cabdiweli oo budhow leedahay madaxweyne ku-xigeenkiisu waxaa la yidhaahdaa hebel cami waa nin reer buu hoodlaa isagu maaha isagu waa cabdixakiin cabdilaahi xaaji cumar camey weeye oday magac weyn oo gabayadii gube ku jiray xaaji cumar camey baa awowgiya isagu qurux lagu khasaaray baa la yidhaha markaynu af soomaaliga aanaynu waxba inagu busahaynu ka qaadaynaa cidna mara saari mayna cabdisalaanow waxaa la yidhaha qurux lagu khasaaray injineer maahe wuxuu ahaa darawal traakara oo maraykan ku nooloo gaadi samtrela wataa oo ka yimi oo gaadhigiisii soo iibsaday oo ku loobingareeyey oo ku soo baxay madaxweyne ku-xigeenka macno kale oo uu leeyahayna ma jirto magacaan jirneenna waa lala baxaa anigu iminka haddaan tetal qaato waxaan odhanayaa professor ibraahim xaggan professorka jaamacadna waxaan ka dhigi jiray marka isagu wuxuu ilaashanayaa magaca la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka puntland iyo inuu xaflad furo kow iyo bajetka bilaha ah uu qaato laakiin buu hoodle macno uma hayo khaasatan reerka hoosuu ka dhashee reer hagar macno uma hayo ciduu macno u hayaa ma jirto noocaasaasaan uu tilmaamaynaa weliba waa nin ka sii liita cabdiweli waayo cabdiweli wuxuu ku isticmaalaa isaga remote control aad iyo aad baad umahadsan tahay waxaan u hambalyeynayaan dhiiri gelinayaan boorinayaa oo aan horta muxuu yidhi ninkii alabuurka ahaayee maxamed xaaji dhamac gaareed afkuu doonaha sheegtay wuxuunbaa ehelkii dadkana faqaane suwax ilaa arkaayo nimidiisi ujeedo dhallinyarada daraawish war dalka inagunbaa u harayna marka dambe ee weliba kuinan qurbaha u badanow insha allahu tacaala dhowr sano kadib haddii aynu ugu kaliftextaa dee dalkeena waynu badbaadinaynaa dhiiggeena ma shubaynaa diintaaba dhigaysaba ninka dhulkaa kugu soo doontay doonaya inuu soomaali kala jaro uu cadow gacanta inoo geliyo waa inla dagaalamaynaa dhallinyarada sool sanaag iyo cayn waxaa leeyahay is-abaabulka halkaa ka wada nimankani waa wada way wada dhufaanayiin ama hargeysa ha joogaan ama puntland ha joogaan meesha doonaan ha joogaan umana joojinayno maantana rajaa socota dowladdeenana insha allahu tacaala waynu berber istaagaynaa dowladda soomaaliyana waxaan leeyahay farmaajo caawo aan halkaa farinu marinaya waxay tahay nimayallaha xafida u raaci walaal allah ha xafide waxaan leeyahay ragannimadu waa cabaar oo cagaha dhulka lagu sii xajiyo fulinimo looma baahna xasan sheekh maxamuud bay ka hoostay adigana yaanay kaa hoosin nimankan isma afgaran doontaan insha allahu tacaala muuse saamir iyo kooxdiisa run baan idiin sheegayaa war hadalna waa la cadday caanana waa la cadday eelkana waa la cadday nimankani waxay doonayaan iyagoo qabiila inay dhahdaan qaran baanu qarannimona ku goosnayn soomaali warradar deer maxaaraanka runta qariya anugu xaafaddeeda cidnaygama xoogaalsana isaaq waxay doonayaan inay keligoodu dhahaan dowlad baan oo dowlad baan u go-ayna waxa qudhay lagu soo celin karaa oo ay indhahooda hoos eegi doonaan marka dhulbaantay oo warsangelinaysa raacay oo la hubeeyo oy dowlad soomaaliya taagarto ilan awood iyo awood cidna awood laguma qabsan karayn oo halkaana ciidan la sameeyo oo puntland faraa kala baxday oo hoosaasintan iyo cabdiwelikaas hiider road waayo waxna ma taraysid dadkiina waad hoosaasinaysa war dhulbaantay oo warsangeli ha la hubeeyo maamul ha loo sameeyo dowladda soomaaliya haddayna dhegaysanaysa iyo siyaasinta soomaaliyeed rag naga waaweyn baa xitaa fikirkaa soo jeediyey anoo cabdisalaani baa soo jeedinaya waxaan soo jeedinayaa
والله إن أنا ويساب خصو نقوين أو أنا كوي مرين سباريس يو ورسوم إنت كوي هور تاجين ساق ما في نفطو وحي كوي مرين يانو دول بحان تي أو دول كوي قدع سدا ورسنجلي أو دول كوي سدع سدا يو دولة سومالي أو تاجرتا يو سومالي أو دنو تاجرتا أو إمام السمستان تاسي كوي مرين مركز يا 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 guda biirso walaal iyagu mid bay kaga duwan ibraahinow xaqiiqadan dul istaagnayna walaal cidna kama badno barnaamijkeena waxa barnaamijkaar soo xorta guda biirso walaalayaal ama samaroon cidhiidhi bay ku jiraan cidhiidhigay ku jiraan waxa weeyaan jabuuti walaal ninka haystaa isaga ugu dhiisu maaha qof daacada maaha waa qof isaguna wax lunsanaya ninkuna hadda musuq maasuq lunsanayo wax istaba marinayo xiniyii ragnimada way ka maqantay meelay u baxsadaan oo kale dhinacana amxaaray kulaalayaano oramadan laydiin soo wadaan anigu oramo iyo ma kala jecli runbaanina sheegay soomaali iyo amxaar dadka qaar baa su-aashay weydiinay oramo amxaaro tagray anigoo isu kaymid haddaan cabsaanay isku fikir bay aaminsan soomaalida si bay wada necbin okay samaroon hay dambayso laakiin reerkii dhulbaanta la odhan jiray iyo warsangeli oo ninkan gaas la yidhaahda iyo bullaana faraha kala baxaan waayo waxa ma tarayaan way hosaasinayaan way lugoynayaan oo la hubeeyo oo maamul loo sameeyo oo dhulkooda dhacsadaan samaroonna markaa waa lagu doodaya waxaan odhanayaa dowlad soomaaliyeed bay ku doodaysa odhanaysa dad ba halkaa naga jooga isaagoo haddad keligiin ku haysaan guaabtay haddii kalena sharafta waxay ku jirtaa soomaalinimo soo raaca soomaalinimo waxay doonaysaan qaata laakiin in la isbaryo maahoo baryoo lagu jiro waxaan leeyahay dowladdan iyo tadambe iman doontana niman yahow halkaa iska hagaajiya oo iska hagaajiya marba maamuladan khaatumi aa baabiinaysaa hoos wargunaysaa somaliland baasidan oo isaaqad somaliland waa isaaq qadiyadan somaliland waa qadiyad qabiili haddaad qabiil qabiil iyo qaranna qaran baa qaalisan ama dowladda soomaaliyeed waxay noqotaa niman maalin bay qabiil qanciya oo mar bay qabiil ku kooco ama niman qarannimada ka shaqeeya taasaan kaga baxaya waxaan walaal ku soo gabagabaynayaa oo idhaahno adiguna aad aragteeda ka dhiiban doontaa inantii naciimo qorne ee ku xidhan agwaanada halabuurada warrisuaal baan kaa weydiinayaa xidhiidh baad la samaysay inantaa nicimo qorane nooga waran warkeeda allah yabaarik aad iyo aad umaadsantay walaal allah yabaarik maanta ugu dambeysa walaal waxaanu xidhiidh la samaynay muddoba waanu ku daba jirnay annaga iyo bah galoo asxaab galoo fara badan marka warkii ugu dambeeyey aan galabta ka helay wuxuu ahaa aabbaheed aanu la xidhiidhnay wuxuu noo sheegay ninkan horta muuse saamiri laahda la arki maayo muuse saamiri dee isaga hawl kala buu wataaba wuxuu la xidhiidhay ninkan isaguna la midka ee ugu magacaaban wasiirka daakhiliga oo lagu magacaabo maxamed kaahin axmed way isfahmi waaye abwaan qorane iyo maxamed kaahin axmed way isfahmi waaye laakiin waxa nasiib daraa oo iga daadig weeyey maxamed kaahin axmed wuxuu ahaa raggii dowladdii soomaaliya uga cararay markuu tallaabiyo amxaarada hoos tegay lahaa cadaadis baana lagu sameeyey cadaalad daraanu kala kulannay dhibaataana lagu haya maanta isagiibaa dhibaatadii samaynaya weliba wuxuu ku samaynayaa qof dumara inantani hubmaysdin hanti kamay dhicin xabashina umay gelin sidoodii oo kale lacag kamay boobin waxay samaysay la garan maayo dad kamay layn aabbaheed maanta ku gacansaday waxaa qudha ee inantaa lagu haystaana waxa weeyaan allaha daayay fikirkeeda bal inan qura baa la leeyahay fikirkan ka noqo fikirkaaga soomaalinimada dee soomaalinimada waa sinjigeedii guud iyo sumadeedii gaarka ka noqo intaa ka noqoba oo logu adkeynay cabdisalaan cabdisalaanow inantaasi imisay ka noqonaysaa dadka ku nool hargeysa iyo burco iyo macnihi inantaadi one million one person miyay ka noqonaysaa talow dee walaal adigu kusoo ururibaa dadka burco iyo hargeysa marka laysku daro hal milyan ma gaadhaan walaal dadkay walaa niman kalo dhahaan hal milyan iyo wax noocaasa waa ilaa 800 oo kun haddii weliba macaabirbare loogu daro iyo boori mixta ugu darbo waa ilaa adigu hal milyan oo waxla waxay ka noqonaysaa hal milyan dee marka hal qof muxuu ka noqonaya waxba kama noqonaysaa percentagehalqof marka waay hal qof fikirkiisa maxaa loola dagaalamayaa ila waaba qofe waxaa loola dagaalamayaa walaal waa kalsooni darro haddaad halkaa su-aaliga weydiisay waxay taas ku tusaysaa caqliga iyo garashada iyo garaadkii guuray iyo kalsooni darro waa hal weliba dumarka waxaynu odhan jirnay haddaynu dhaqanka soomaalida dee ama islaamkaba diintaba eegnaa haweenku walaal xurmay naga mudmaayan nimanka libiyaankaa si kastaba ha u waalanaadan hadii jir waxay odhan jirna dumarka waa xurma libiyaanka waalan soomaalida ragga walaal dadka laaya ee xasuuqa waad soo martaan filay aniguna waa soo mara dumarka waxay dhahan waa xurmo xurmo dabadna xurmada waxba kuma dhuftaan xitaa
markii ragga leenaya waxaan u jiray xurmada halkaa fadhiisto de waa kelmadda xurma oo waa inan waa hooyo waa gabar xurma inantaa waxaa lagu tacadiyaya oo maanta ugu dambeysay aabihii ninkan dhakada dheer ee la yidhaahdo maxamed kaahin ee isaguna dhiigicabka horta walaal ninku markuu dhiigicab yahay ee ah waxaana loo khaldamo dhiigicabku had iyo jeer dee dhagar buu qabaa waana cadaynayaa siduu dhiigicabku u yahay waati qaar ba odhanay maxamed kaahin dhiigicab maaha war waa dhiigicab waayo dagaaladii 1991 iyo 1994 buu ka qayb qaatay ee burca ka dhacay dowladdii maxamed sadaf rangel ma jirin indhahayga shaahidtu baan ahaa sow geedkii munaafaqada yiri oo taagan oo lala dagaalamaya nimankaa abtiyaasha ee garxagsa ee heber yunis gaar ahaan heber yunis marka walaal waa kalsooni darro haddaad wax iga weydiinaysid dee su-aashaada haddaan soo koobano xirku waxa weeyaan waa dhiigacabnimo waa wax aan dhaqanka soomaalida iyo diinta iyo bili aadantinimadaba meel kaga dhacaysa weeyaan waana kalsooni darro cabdisalaanow waxaad bal ummadda soomaaliyeed aad caawa u iftiimisaa in badanba isku duubni ay jirtayo hargeysyo burcala lahaa somalilan oo heesla qaadayay maxaa iminka fulkaanahan qarxiyey waxa fulkaanahan qarxiyay walaalaa kusoo dhawaanaya ibraahinow adigu dabcan abti in yarbaad kari berberisa horta walaal marka hore fikirkan dee waxa watay qabiilka qabiilkaygaa watay saaqaa watay waxa waxaan qarxiyo walaal qabiil ka mida qabiiladii kale laba qabiil ama laba qoys oo meeshii ka mid abaa si gaara wax u booqaya oo iskaashaday oo sadbursi samaynaya waa qabiilkan habar oo la yidhaahdo iskuwada duduub iyo habar jecdan anigu waan kasoo jeedaba dadkii kale waxays arkeenba iyagoo meel bannaan oo cillaa taagan oo hadday tahay baawarkii aan waxba laga siinin hadday tahay hantidii aan waxba laga siinin haba ay dambeeyaan warsangeli dhurbaanta ciise gabooye samaroon madigaan fiqishini intii kaleo dhan ba hay dambeeyaan dabadna waxay sarkeenba iyagoo fara mare taagan weliba lagu mashquuliyay nimankii garxajisa soomaali bay cadowgiina waa waxyaabaha lagee faaidaysta waxaanina walaal iminkuun bay qaraxday ilaa waagii ee sananta ee dibadda markii la joogay nimankani munaafaqadan xitaa arunku shaqo kuma laha dibadda way ka soo wadeen ilaa jijigo way ka soo wadeen oo had iyo jeer haddaad maca raggii sananta ah jabaddii aad wareysatid runta walaal cadaaladda leh baa jecel had iyo jeer ee sananta wixii dhaawacma jijiga la geyn jiray marka jijiga la geeyo markuu ee sinanta guddoomiye u ahaa ninka la yahdo axmed siilaayo horta dadku walaal axmed siilaayo waa nin odayo un bidha lakin waa qabyaaladiist runtaa fiican qofkan laga beedhbeedhi maayo muuse bixina waa qabyaaladiist waayo siilaayo waaba waxa ninka jeegaantanba sameeyey gebigeedaba waxaa la dhoofin jiray oo had iyo jeer ingiriiska iyo dhaawacooda la daldiri jiray kuwa habar jecdo iyo kuwa awo badnaadaba habar jecdoba iyo kuwa saac muuse wixii unbaa gudaha laysla soo galay dabadna gudihii baa laga bilaabay iminka waad arkaysaayo ganacsigii waxa kooto loogu xidhay hadday tahay internetadii iyo wixii ninka laahdo inaa usuciid waa nisaac muusa daabshiil waa habar jeclo isagana dhiilan dhan baaba lala galaya inaa hantidii ummaddaa lagu boobaya dhulkii dowladda xitaa kalabadhoobdha buu boobay daabshiil sidoo kale ninka laahdo inaa xarbi waa habar jeclo isna wuu boobayaa markaa walaal waxan waxa dadkii kiciyey dadkii hadday baraarugayeen weliba fari kama qodna maxay soomaali jirta faano ale fari kama qodna waa stiil bigina baa lagu jiraa hadda unbay tooseen weliba qolyahan inoo abtiyaasha ayaa iminka mooday inay toosayaan qolyihii arabna way soo toosayaan isa hadda waxaad moodaa markaa walaal hadda inay soo baraarugayaan waxanba waxa kicinaya dee shaqaalaysiintii markay timaado quruskiina meesha waayo dee nin hadduu wax dadka ka wada dhexeeyo oo keligii tuurta ku qaato dadka kale iyaguna way baraarugayaanoo wala kacayaaday markaa walaal waxaasoo dhan waxaa sababaya wixii dadka dhexeeyey oo hal qof kuda wada qaatay ama hal qabiil oo laba qoys ay wada qaateen oo ay xalaalaysteen hadda iminka tusaale ahaan ibraahinow shirkad lagu magacaabo iyagu siday sheegayaan somaliland investment company limited bay ku magacaabaan markaan magacooda weega laakiin reer burca waxay u bixiyeen sacad investment company limited shirkadaas waxay iib geynaysaa khayraadkii waqooyi buu lahaa ama dalku lilan waa dalkiiniyo maaha dalku ay maahayn dalku lahaaba walaal waxay ka iib geynaysaa tusaale ahaan dowlad maaha dabadna waxay ku guuraysan kari waayeen dowladihii caalamka ku soo dhiiran waayey xaggii investmentkii ama inay waxanay boobayaan ka qaataan markaa fikrad kaley sameeyeenoo uu ka tegay ninkii laodhan jiray siilaayo muusena waxyaabaha la ogolaysiiyey ee uu ku khasbayaanu ka hadli karan ay ka mid tahay shirkadda imaaraadka laga sharciyey waxaa sharciyaystay laba nin oo jeegaanta
نين واني كان أضيع المجلس اللي تهدجي بأسي بابي إيه واحد اللي هذا باشا مورغان إنام بكو قبايو سلاية وسطك نين واحد اللي قمك عابا سعد علي شرو وكان إسنان لسوعي إيه ما ملكي حكومة سلاية وكراري نين كان موسى سامري اللي ده تبعتنا إلا عيب على أسطوري مركا عبد سلانو هل كان مدى الصوماليات كدادعي إن maamulkii hore wuxuu lunsaday Muuse Saamiri markuu soo sharaxay lagu heshiyay hanno qodqodi wixii la cunay la cun heshiisadaanu galay aanu galo halka uu sheego mad horta walaal sababta ugu weyn ee horta Muuse Saamiri loo soo saaray waxay ahayd bay in oo macal cirro looga yiraahdo carri ilaa cirro walaal qof gaar ah buu inkastoo aanu walaal xisbiyadan kulmiyay iyo wadan iyo mararka qaar ay raahdo iyo Faisal loo soo guna markay wax fahmeen waxa kan waxaan wax shaqeynayaa lahayn ictiraaf kan waxaan wax shaqeynayaa inay yihiin meherado iyo ganacsi u furan oo laakiin meheradoodu kala cabirayeen wadan iyo u ciid iyo kulmiye meheradoodu kala cabirayeen horta shuruudihii conditionkii ugu waaweynaa Muuse lagu xiray baba waxay ahayd wixii xukuumadda Axmed Siilaaye iyo xaaskiisii iyo kooxdi mafiyada ahayd ee Samson Cabdi Aadan Maxamuud Xaashi Cilmi wixii luusadeen inaanu kaba hadlin barsoonada qaaday waa sababta loo soo saaray taana waxa waa ku cadeynaysa ninka horta labada dilal ee ugu waaweynaa waxa ay ahaayeen ee ninkii loo dhigay Baasha Morgan mar hadii Baasha Morgan meeshii marayna ee Siilaayeen kama maqan xaaskiisii Aamin Warisna kama maqan wadu markana dhigartooda Allaah raxmaankaaga quraanka isku sheego markay doonaan dumarku way dhigar badeen okay ninkii loo dhigay wayna kaydahuna kaana cadiina baleedi wayna kaydahuna kaana dhagarta shaydaanka ilaahay wuxuu yiri wayna kaana shayda كيد الشيطان كان ضعيفا وضعيف يقول كشيطان لكن كدمر كيله هي وحكو تنامي ميد عظيمه هي شديده واضح مركا نيكي سعد علي شرنا واتو يمكن ولا سوعلي وحا كميده حتى وحيابها انو سو هادل قادي كن وادو يدو خنبو ويني مشروع انو لجري هرغيسا ايا بيها لوو غارسينيا قيبت بلا بيها فقول اي 3.1 مليون بالو لوس حكومه سيلين لوس موسى بيع كمال كروارك سمالانو معارك تكالي haka Allah kama hadlay waa waxaaba shuruudaha la galay ee kamid ahayd inaan waxa ka hadlay shalay ugu dambeysay way cadeeyeen inta goolii deegan waxay soo cadeeyeen mashruucaas failure noqday oo fashilmay shirkadan markaa walaalan ku waday waxa lagu lunsanaya haday tahay kaluunkii baa lagu yigeenaya waxa lagu yigeenaya shidaalkii waxa lagu yigeenaya een Allahu musta'an intirada een ugaadi ku arsanay deegaanka waxa lagu yigeenaya ciidii buurihii shida gaas aday noqoto waxaaba marka imaaraadka laga soo register gareey bal hadii ay dawladda nidaamiyeen ila nidaamka yaba ayaa wada xidhiidha iyo shirkadaha maxay wada xidhiidhu way ma meesha taala magacyada soo booday markiba la arkay liiska hore kaga jiraana waxay noqdeen Baasha Morgan iyo Saad Cali Shire inay shirkada iyagu ay si qaas u leeyihiin waana shirkadaha walaal waxa lagu boobayo ummaduna ay ka qeylisay marka dadkan baad weydiisay su'aashaad waxaan soo noqonayaa dadka maxaa kiciyay maxaa madaxweynayaashan badan ugu wacan haadareenkii bulshada soo jeedii bulshadii hadda unbay hanba bartiyo toostay wadana waxa arkay wuxuu yidhi ninkii abwaanka waa dunida kale yimsadona loogeysiinay waxay dareemeen ba waxay Soomaaliland tan iyo qadiyadan iyo dalbayna waxaan inay tahayba wax lagu boobayo walaal kulli halkaasan ku soo gaabinaya haddii barnaamijka adu wax kale inoogu dareysina insha Allah ta'ala adiga inoogu dare doona aad iyo aad bad Cabdisalaan oo mahadsantahay horta halkan waxaan uga mahadcelinayaa cid kasto ku dadaashay inay ummadan Soomaaliyeed daba qabatayso Cabdisalaan oo arinta aad ka shaqeynaysaa waa arin wax kale marka la iska daayo Cabdisalaan oo maalintii aad halgan ka bilowday ilaa maanta hooyooyin Soomaaliyeed aan aqoon lahayn baa ku soo waca daba tan way ku duceeyay waynu ka sheekaysanaa anigana la mid wadaniin kale la mid oo kaliya waxa kugu filan hooyo Soomaaliyeed oo ku tahay waa ku dhageysanaa Ilaahay ku barakee Ilaahay ku xafido iyo qof qalbiga kaaga soo duceeyo aanad arag oo YouTube ka dhageystay marka taas waxay la mid tahay adigoo sadaqad helay adigoo ajir helay adigoo quwad helay ummada Soomaaliyeed oo wadaniyiintaana waxaan leeyahay ha ka daalina dibna ha u dhicina ta kale en waxa lagu dagaalamaya Cabdisalaan oo hadalkay ku soo gagwinay waa identity waa tiritaan waa hawiye huwiya la dhaa huwiya yaani waa carabiga huwiya la dhaa ingiliiskana identity baa la dhaa waa jiritaankii Soomaalinimo ayaa lagu dagaalamaya nin kasta oo wasta doonto u qaado kii ugu soo caayay kii Cabdisalaan ku caayay kii Facebook ku mashquulayo kii hooyada uga soo qorayo laakiin mid baa jirtaa
inta wanaagsan baa cabdisalaan oo ka badan inta xun. Innagu waxaynu u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan, ducada ay naga badan ummadda Soomaaliyeed khayr baan rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.